sida iyo horumar iyo midnimo iyo hawlgalsooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan dardaaran iyo ducaa la qaatay 17 xubnood ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa ay hoggaaminayaan maayarka iyo maayarka xigeenka cusub. Waa ay hoggaaminayaan maayarka iyo maayarka xigeenka cusub ee maanta iska dhex doorteen. Madaxweynaha oo uu helinayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa qaabilay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo doortay maayar iyo maayar ku xigeen. Waxaana uu si guud u hambalyeeyey mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka dalka loo doortay, isagoona si gaara u carabaabay maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa loo doortay. Maanta waan hambalyeynayaa qaranka meel walba joogaanba golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doortay oo dhan kuwa caasimadda, maadaama ay dhowdeen una sareeyo, waan hambalyeynayaa dhammaantiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortayna waa hambalyeynayaa. Hal dardaaran un baardi kaga tegayaa sidaa oo socotaane qurux badan oo qalbiga abaal raba. Waxaa laydinka rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyan dhidhow 17 inaa xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daareen, rajo badan bay ka qabaan. Ilaahay waxaan ka wayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin biyaraato. Dardaarkuna waxa weeye xilkaadi fure waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis. Waa isugu dhintiin khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiyeedka rajada, degmooyinka rajada. Marka atiin laakiin golaha la yidhaahda xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan. Golihii midayntaatii, golihii hoggaamintaatii, golihii waxqabadkaatii. Haddii go-aankiina markaa doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaaro dadkii ninkii kale saaxiibkaaba aad tiraahda eed saarto saasaaro waa laga diiday halkaasaa laga jaba. Mar haddii farnaha dheeraatee go-aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waado ma socon karaysaa. Hogaaminta waa intaa. Laba waxaa kamid ku dardaaraya isudulqaad. Midkiinba si gaar usoo koray. Waayo arrimo kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi. Marka haddii adigu saad waxa aragtay lagula arki waayo dul qaadan weydo khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yahay dardaka u shaqeyn maysaa oo meel baa ka dhacaysa. Marka labada qodob ee aan doonayaa inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo aw qof baynu nahay. Haddaynu qof naqan wada dadka faafici kara mayno. Wixii idinka doonaya idinka sugaya la socon mayso iyo haddaad go-aan gaadhaan doodiisii ilow haddaad doonta sax ahow haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adigoo oole waaliwalaa saasaa adiyo saasaa haddii xantaa aada joojisaan oo midka ahaataan horoo maraysaan ra'yigaa helaysaan resourskaa helaysaan ixtiraamkaa helaysaan ducadaa helaysaan laakiin adu dhexdeena khilaafta waa jabaysa. Marka waxaan rabaa 17 magaalada caasimadda ah inaa midaysa tan ku celiya waa taa dadka intaa leg inaydaa naga gelgeli rabo ee midaysa. Meyrka la doortay waan ku ducaynayna cod badan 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 oo adduunka hor dhicin baa yaa lagu taageeray, rajo badan baa lagaa qaba. Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada expectation dadku waxay filayaan rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabta ay iswadaarta taana ku xisaabtoon ha ku qalbi jabi ha ku diyaarina waxaa laydinka filayaa cerka ma noqonaysa cerka duruufaadig baa leelahay. Laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid aqoono dadka waa ku raali gelinaa kolba intii la qabto baahi badan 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 ayaa taala. Resourcekeenu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda daakhiliya hawshaasay ku amran tahay bala saabka mid baynu kuwada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaarana, intaasaa idin hadlayaa, waan idin hambalyeynayaa. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idin ducaynayaa is-ogolaanshaha, is-dulqaadka, is-tanaasulka. Nin kasta intiina wuxuu doonaya in meel noqdo ama ku xigeen waa hubaal. Nin kastaabuu ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay. Horma socdaa anugu xubina waxaa u socdaa meyr, laakiin dee rum caqliyadu sax maha. Marka waanu duruufaha qaadanaa, waanu dee duruufaha qaadanaa.
مركا تانا وارد كو أمانة يسود الغاتين دردار كانوا وانتا أدي أدوى مهسهول ونكسن سيدا يهرو مر يمدلمو يهو برسول حرير كوسار وركا تلفزيون كيستار هرقيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان